wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin Maxamed gudoomiyaha degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan iyo xubno kale ayaa safar dhanka dhulka ah waxa ay ku gaareen degmada Maxaase ee bariga gobolka Hiiraan ujeedka socdaalkan wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminaya ayaa salka ku hayay u kurgalka goobaha caafimaad ee degmada Maxaase iyo bukaanada jiifa waxa uuna geesta kala deeq daawo ah oo ka socotay guddiga gurmadka abaaraha oo wasiirka loo soo wakiishay uu ku wareejiyay agaasinka cisbitaalka degmada Maxaase dhaqtar Maxamed Cabdi Warsame iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Maxaase iyo gudoomiyaha degmada Maxaase Muumin Maxamed Xalane oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay deeqdaasi daawada ah ee ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya waxtar weyn ay daawadan noo leedahay waxyaabo badan oo hadda naga go'nay waxaa ka mid ah daawooyinkeena hadda aan hore ugu haysanin aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa waxaan filaynaa oo aan ka rajaynaynaa in dadaalka hadda ay noo muujiyeen iyo baahidii isbitaalka iyo siday ugu damqadeen dadkii markii ay arkeen xaaladihii kala duwanaa iyo isbitaalka bukaanadii jiiftay uguna damqadeen waxaan ka rajaynaynaa inay baahidaasi tahay ay la laabtaan ay waxqabad degdeg ah noo fidiyaan walaa baahiyada mid la soo koobi karo maaha aad iyo aad ay u fara badan yihiin annaga horta waxaan ka mahadcelinaynaa daawada faraha badan oo hadda lakala magacaabinahay oo loogu soo deeqay degmada Maxaase iyo dadkeeda aada baan uga mahadcelinaynaa ilaahay baa mahadle waa u mahadcelinaynaa intii na soo gaartay iyo inta kasoo gasha aadaan uga mahadcelinaynaa walaalayaal waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed sida u dayacayna waa u jeediin baahida ka jirta waa u jeediin bukaanka jeefana waa u jeediin midda daawada haddaan ku horumaro ma hadda ka gaartay ciddii daawada na soo gaartay haddii wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle la tahay iyo haddii guddiga abaaraha ay qabto daawada kor wax ka keenay guddiga abaaraha aad iyo aad ayuu mahadsiiyay mehel maamul doona waa noo soo dadaalay in kasta inaana kaafinoo hadda wax yaroo bilaaba ay tahay anagu kama kaafto wax kastaba masuulada sii waa soo dhaweynayna hadda isbitaalka qurbajooga gacanta ku hayo dad walaala aad ayuu mahadsiiyay inoo qurbajooga ayaa isbitaalka qoray ilaa haddana gacanta ku hayo wasiirka Hirshabeelle waxaa ku codsanayaa inuu isaguna dadaalkiisa uma yaraysan boqolkiiba boqol uu dadaalo ugu dambeyn isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Qaliif iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin Maxamed oo iyana dhankooda war ka qaatay ayaa ballan qaaday in ay ku dadaali doonaan horumarinta adeegyada caafimaad ee degmada Maxaase ee bariga gobolka Hiiraan daawadaas oo ka kooban daawooyinka sumishinada ama rafleemooyinka oo isku jira laba nooc sida qaybta nooca ringer lida oo maarta loogu talagalay qofka markii uu maanaa nin baxo ama uu galo maarta xaalad fuubax u galo si maarta loo soo qaado dhiiggiisa iyo glucos oo sidana loogu talagalay bukaanada iyana qaarka xanuunada qabo si maarta iyo lagu daaweeyo ama malaria lagu daaweeyo malaria loogu daro waxaana ka kooban yahay lixdan kartoon oo afartan ay tahay cusbada ama ringer iyo labaatan kartoon glucosa booqashada ugu soconno inaan u kurgalno oo dabagalno caafimaadka iyo adeeggiisa oo ka jira degmada isbitaalka isbitaal aad u weyn oo isbitaal meelo badan maaragta looga yimaado oo fuliyo oona wax ka qabto adeegyo lagu qaban waayey degmooyinka waaweyn sida degmada beledweyne iyo wixii lamida waxaan looga yimaadaa gobollo kala duwan oo Shabeellada dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo sidoo kale taas ayaa looga yimaadaa isbitaalka daawadan waxaa keenay oo nagu soo wareejiyey xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada dhexe idin kugu jiro dowladda federaalka iyo guddiga abaaraha qaranka oo asagana howlo kaleeta u yimid waxaa dhehdaa adinkana isku tashada yaana la isku halleen wasaarad caafimaad iyo meel kale adso wasaaradda caafimaadka way garab qaban kartaa laakiin nin aanan sicisiiseynta ku degano ibticin karta maaha maanta waa nimid waqtiyo kaloo badan oo imaan doonaa maxaasina nabadgelya ka jirto ilaa inta laga gaaro beledweyne ciddii maaragtay dhihi lahayd ma tegi karo waxaa ku nimid gaarin oo haa ku nimid cidna ilaalinaysay oo maaragtay ilaahay ahna ma jiro waxaa dhihi lahaa maaragtay adeegyada bulshada u baahan tahay oo fara badan yihiin Maxamed Ibraahim Siyaad Kalasan TV beledweyne